السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمر كلي عشر كان صدحات بايرولكا عشر كان بايرولكا أمر كان حرمنا إن تصالة بحنو أدي إله إرادو إن تصالة بحنينو أحاول نقوانا يا صدح دنقف وشقع لها وحاني تسكير الرسينية دنك أوفر تايم كمر كلا ديارنا يا أوفر تايم كا waqtiga uu qofku shaqeeyay dheeriga hadii CCM ila 10 PM ay tahay qofku waxaa laga qaaday marka xuquuq qaadanaya 1.25 ayuu qaadanaya sidoo kale hadii ay tahay 10 ila 6 ay tahay 1.5 buu qofku qaadanaya sidoo kale hadii ay tahay public holidays 2.5 weeye rest day maalmaha soo nasad qofku la nasanayo oo satiixad oo kale Ethiopia oo ah oo dammada kalena qaarkood khamiis iyo jimco oo ah oo kale in qofku wuxuu qaadanaya 2 ayuu qaadanaya so pension contribution ku allow employee pension qofka employee ga waxaa laga qaadaa 7 lagu dhufta employer kana waxaa lagu dhufta 12 hadaba shirkadan September 7-keedii 2026-dii waxay rabtay inay diyaariso payroll-keeda. Soo saddex qof ayay u diyaarinaysaa. Payroll-ka marka la diyaarinayo marka warqad kale oo idin tusay ayaa lagu diyaarinayaa laakiin tan waa instruction-ka lagu siinayo wey. Marka shirkadu waxa la wadaa xag waa serial number-ki waa 3 kow 3 shaqaalaha 3 marka waa magaca shaqaalaha pay salary-oodi waa lagu siinayaa mid walba mushaarkii uu qaadanayo waa intaas. So allowance muu leeyahay haa marka labadan mar walba waa given lahay soo lagu siinaya allowance kan kun buu leeyahay allowance ya kan wuxuu leeyahay 500 kan 1500 kan 500 okay soo yar dhaweey okay marka allowance ga sidaas ayay wada leeyihiin halkana waa lagu siinaya table kan mar walba waa lagu siinaya ama waa iyadoo caadi ah lagu siin karaya overtime hours work yani qofku waqtiga dheeri uu shaqeeyay waa imisa wey kan 10 saac kan 6 saac kan 10 waqtiyada shaqeeyeen waa maxay waqtiyada shaqeeyeen kan wuxuu shaqeeyay 10 ka saac sorry 10 ka saac waxa weey qofkani shaqeeyay waa 10 pm wey 10 pm na waad garanaysaa 25 ayuu ahaa 10 pm hadduu yahay weekly or rest day ana qofku rest day ayuu kana shaqeeyay sidoo kale kana wuxuu shaqeeyay public holidays wax kale ma aha rate kale isticmaalaya waa kan aan ku yareeyo rate kale isticmaalaya waa kan wey wakas 1.25 sorry 1.25 waa 10 pm weeye ilaa 10 pm 6 ilaa 10 pm bay ka dhigan tahay 10 pm kaliya taa ayaa laga yaabaa in lagu qoro hadda kan oo kale waa aragtaa 10 pm kaliya taa qoran marka waxa ka dhigantahay 6 from 6 ilaa to 10 pm marka sidaas ka soo horjeedkeena 10 pm ilaa 6 kan asagana wuxuu noqonayaa 1.5 public holidays wuxuu noqonayaa 0.5 rest dayna wuxuu noqonayaa rest days maalmaha oo qof fasaxayay waxayadana noqonaysaa 2% inta waa inaad soo xifdidaa tableka marka saa lagu siiyo marka mar walba marka aad wax ka shaqeynayso tablekan waa inaad dib usoo fiirisaa haddii ay tahay allowanceiga haddii ay tahay saacadaha uu qofku shaqeeyey tiradooda haddii ay tahay waqtiyadii uu shaqeeyey waayo waxaa kuu sahlanaanaya tusaale ahaan haddii aad ogaatid waqtiyadu shaqeeyey inaad raytkii ku dhufato ayaa kuu sahlanaanaya kulley inta ugu muhiimsan ee casharkaas isaga waa inahaas waxa ugu muhiimsan halkana notable iyo waxaad u fiirsataa shirkadu waxay rajaynaysaa oo qof walba shaqaalaha ka rajaynaysaa inuu 4 saacadood shaqeeyo 4 saacadood inuu shaqeeyo ayay shirkadu ka rajaynaysaa so waa toddobaadkii 4 saacadood inuu shaqeeyo marka sidoo kale all workers of this company are permanent employees waa shaqaale joogta ah haddii shaqaaluhu qof contractor uu yahay oo la soo kireystay isaga bishii contribution iyo waxaas lagama jarayo waa inaad la haysataa
سو marka waxa lagu yiri shaqaaluhu waa permanent dhamaantood waa shaqaale joogta sidoo kale waxa lagu yiri a monthly allowance of mumtaz is non taxable in mumtaz let me say halkan aan ilaahdo mumtaz maaha magacaan bedelaya محمد وعلي ولي مونتلي اللوانسي اوف محمد محمد مونتلي اللوانسي يسا او احشان تابقل محمد اقاو دنبايا نان تاكسي بال تاكسي لغا مقاضي بالولي هادو تاكسي مركز كل وفان ليسو واين اتكاتشر تاك غروسير نجيجا شان تابقل والاق الرهيبية وايو تاكسي لغا مقاضي بالولي سوك الحالي قولي مقاعية ديو حاية قرآن ايه واسح اوكي سارة ايه اوكي Sarah agreed to pay a monthly Sarah marka waxay iyadu ku riisinay bixiso si bilaay bixiso 200 oo credit association ah inay bixiso oo marka ay u bixisay urur iyo wax ay ku jirtay oo kale amal wax sidaas ayay u bixisay luuri Sarah marka in instruction kan in aad buu muhiim kuugu yahay instruction kan marka aad ka shaqeynayso aad buu muhiim kuugu yahay so marka excel kan aadayna si aan uga shaqeyno waxaan filayaa in qof walba uu qaacidooyinkan gaar ahaan qaacidooyinkan inuu garanayo ordinary hours rate-ka hore inuu soo shaqeeyay waa in tusay habka looga shaqeynayo overtime-ka qaacidooyinkiisi waa kaas gross earning-ga waa employee income taxable-ka employee income tax-iga in dhammaantood waa idin wada tusay marka haddaan aad kuwan xisanayn kama shaqeyn kareysid payroll kama shaqeyn kareysid way kugu adkaanaysaa sidoo kale table-kana haddii aanad xifsanayn isagana way kugu adkaanaysaa markaasagana inaad xifsida lagaga baahanyo gaar ahaan qaybta deductioniska kuwa kale way iska fudud yihiin haddaad xifsido laakiin waa wada muhiim inaad xifsido kuwana aad bay muhiim si yihiin laakiin qayb ka mid ah haddaad xifsanayn ama qaybtan ha noqoto ama qaybtan ha noqoto ama qaybtan kale ha noqote way kugu adkaanaysaa inaad wixii ka shaqeyso marka tableka iska soo xifdi sidoo kale qaacidooyinkana dusha ka qabo sidoo kale overtime-ka in rate-kiisa dusha ka qabo patient contribution-ka rate-kiisa dusha ka qabo kadibna waxaa lagaaga baahan yahay in aad instruction-ka inaad akhrido table-ka inta qof ay yihiin base salary-gu haysto allowance-giisa waqtiyadu shaqeeyay intay ahaayeen waqtiyadii laftoodii kun waa tiradii inta saacadood uu shaqeeyay oo overtime-ka waqtiga dheeriga sidoo kale waqtigu shaqeeyay si aan u ogaano rate-ka rate-kan lagu dhufanayo ilaa waqtiyadan waa overtime-ka way kala duwan yihiin marka waa muhiim intaasi sidoo kale hoosta instruction kale lagu sii siinaya waa inaad sii ogaataa shirkadu inay 4 saacadood ugu talagashay iyo inay ka badinayso ama ka yarnayso inuu qofka todobaadkii shaqeeyo 4 markii la yidhaahdo 8 saacadood buu shaqeeyaa ka dhigan 9 haddii laga dhigo way ka badanaysaa 4 sidoo kale waa inaad sii ogaataa dadka shaqaalihii dhammaantood ma permanentiy mise qaar waxaa jira kira ku jooga amaba muddo yar kula joogayo oo shaqaale joogta aan ahayn haddii ay shaqaaluhu waa wada joogta lagu yidhaahdo waxay ka dhigan tahay patient contribution-ka waa loogu dhufanaya haddii kalena amaba qaarkood yihiin qaarkoodna ayna ahayn waa la soconaysaa oo kii aan ahayn patient contribution kama jiraysid sidoo kale allowance-ga waa inaad la socotaa inuu yahay kii taxiga laga qaaday iyo inuu yahay kan laga qaadayn haddaa maxamed bis ayaa allowance-giisi u yahay kii aan taxiga laga qaadaynin okay intaas markaan isla ogaano hadda waxaan rabnaa excelkan aadaynaa shaqadii baan gelinaa marka shaqadan gelinaa waa kasma xaaji saara maxamed okay excel case okay magacyadan aan yar bedelaya kasma xaaji saara iyo maxamed محمد اوكي ايان كان مركا هدان كو سو دوويو لا سو كو وا بايرول كي ورقدي مركا ديارني سي وي مخا لاغا ربا سيريال نمبر بعد حاكو قوري نمبر ردي ديارنا هدا شقالو كبدين وات سي ودايسا هدا وا صدح شقاله وا كسم حاجي وا ساره وا محبو انت هدا هلكن ان كوغو تسيين وي وا صدحدان سيده يهين باد كو سو قاديسا serial number ka sidii saad ku soo qaaday name of employee sidii saad ku soo qaadaysaa u fiirso name of employee saddexdooda sidii ay baa lagu soo qaaday okay sidoo kale warqadan waxaa lagu siinayaa imtixaanka lagu keenaya lagu siinayaa tan sidoo kale basic salary gooda sorry
basic salary wada isagna sidoo yahay baa loo soo qaadaya. Base salary wada xaa ku qoran waa diiwaan gelinaysa waka, waa isku mid fiiri 4800 xagana 4800 haddii aad tan ku wareertana decimalka waad iska reebi karaysaa, haddii aad ku wareerto decimalka waad iska yareyn karaysaa. Okay, wakaas haddaad iska jarto wakaas decimalka waad iska jarjari kartaa si aan ku khalkhalin wakaas. Halka base salary sidiisi baad soo gelisay. Okay, allowance igana sidiisi aad soo gelinaysaa, isaguna waa given, waa kun iyo shan boqol xaga maarata kun iyo shan boqol. Waxa laga shaqeynaya marka muxuu yahay, waxa laga shaqeynaya wuxuu yahay ee laga rabo inaad ka shaqeysay waa overtime, intaas iyagu waa given. Warqadda koraad ka soo qaadanaysa ee lagu siiyey ee warqaddana ayaad intaa ka soo qaadanaysaa, allowance, pay salary, magaca, serial number-ka, in overtime kad ka shaqeynaysa. Overtime ku qaacid uu leeyahay. Okay, intaan overtime ka laga shaqeynin waxaan horey kuugu sheegay in la soo saarayo wixii la oranayay ordinary hours rate-ka, waa kan formulaha markaan qorayna maxaan nidhi waa in maxay marka hore la soo saaro ordinary hours rate balka u fiirso. Okay, aan yareeyo si weynayo maalin. Okay, ordinary hours rate ka waa inaad heshaa saacadaha uu qofku shaqeeyo, oo macnaha saacaddii qofku wax uu ku shaqeeyo mushaharkiisa markii la eego saacaddii muxuu ku shaqeeyaa waa inaad marka hore soo saarto. Hadda maxaa laynaga rabay inaan ka shaqeyno ofiirso? Maxaa laynaga rabay overtime ka inaan ka shaqeyno laynaga rabay? Overtime ku soo kan ma OT in lagu qoraa laga yaabo overtime, maadaama ka rabna inaan ka shaqeyno waxaa marka hore laynaga rabaa in aan ogaano oo aan ogaano qaacidada oranaysa saacaddii qofku mushaharkiisa markii loo eego muxuu ku shaqeeyaa qofku, saacaddii muxuu ku shaqeeyaa. Maxaa ku ogaan karaa marka lacagta aad qaadato ee mushaharkaaga ayaa waxaa loo qaybinayaa waa number of normal working hours, saacadaha sida caadiga loo shaqeeyo bishii. Saacadaha sida caadiga bishii loo shaqeeyo maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan todobaadkii waxaa la shaqeeyaa, maalinkii waxaa la shaqeeyaa 8 saac, sidoo kale shana waad shaqeysaa oo laba cishaad fasax tahay, sidoo kale todobaadkiina waxaa ku jira afar, waxaan ka wadaa bishii waxaa ku jira 4 toddobaad. Marka 8-dii saac eed maalinkii shaqeynaysay ba waxaad ku dhufanaysaa 5-tii saac maalmood eed shaqeyn jirtay, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa 4-tii toddobaad ee bisha ku jiray, 160 baa saac kusoo bixi. 160 maadaama soo baxay waxaa marka lagu oranayaa basic salary-gaaga ayaa waxaad u qaybinaysaa 160-ka. Halkaas aad ila fiirso, basic salary-gaaga ayaa waxaad u qaybinaysaa 160 ayaad u qaybinaysaa. So marka maxaan sameynaynaa, waxaan isweydiinaynaa kasma u horeysa, kasma xaaji, basic salary-geed waa imsa? Waa 2800. 2800 maxaad u qaybinaysaa? 160. Excel baan joognaa halkan aan kaga shaqeysanaynaa. Okay, kana soo kubiisto adigu warqadaad isticmaalaysa markii aad isu qaybinaysid basic salary-ga ayaa waxaanu qaybinaynaa, basic salary-gana waxaanu qaybinaynaa 160. Okay, markaan isku qaybinaya markaa waxaan odhanayaa equal, adigu computer ma isticmaalaysid, hadhow gacantaada isugu qaybinaysaa si caadi aad isugu qaybin, kadib waad qoreysaa answer-ta. Waxaad leedahay this one divide this one, waxaa kusoo baxay 13. Hadda ordinary hours rate-ki waad heshay, waxay ka dhigantahay saacaddii qofka hadda 2800 bishii ku shaqeeya halkii saac muxuu ku shaqeeyaa? 13 riyal buu ku shaqeeyaa. Ordinary hours rate-ka la rabo waa kaa inaad soo saarto laga rabo qaacidadan. Ordinary hours rate-ka hadda kan muxuu noqday? Wuxuu noqday 13. Okay, 13-kaas halka ay noo yaal 13-ka markaan soo saalo waxaan karaa inaan ka shaqeyno overtime-ka, waxaan awoodnaa inaan ka shaqeyno overtime-kan, inaan ka shaqeyno waa kan overtime-kan inaan ka shaqeyno ayaan awoodnaa. Okay, overtime-ka hadda aan ka shaqeyno marka, laakiin waa Allah haysataa. Marka hore ordinary hours rate-ka waa inaad ka shaqeysaa, 13 buu noqon karaa, wuu ka badan karaa, base salary ku xiran tahay, maadaama hadda salary base salary qofkan uu yahay
ويهي محاكو ده على بكون استيتن ده على كعدي كبدان تي لبكون استيتن كو عشان كون تاي استحيتون كو كبدان يسا صوب تو عشان كون بالو قيني بقول لي حين مركو كبدان يسا وين الله يسا تا كامر كاتو سارتو اوفر تايم كات كشقين كرت اوفر تايم كقاعدي سم حي اوكي قاعدي سم حي هاي اني كمبيوتر انا استعمال يا اكسل مركا قاعده ده وحبا كورين ادو ان كعنت ما دام استعماليسو ايكوال ايكوال يوحى مقريسيد وين الله سعته ان اوردينري اورز ريتكا ايا وحا لو دفنيا اور ريتكا اوردينرز اور ريتكا وا مخي اوردينر ريتكا انا سو سار مخو 13 وحان لين 13 او لو دفتي اور ريتكا وا مخي اور ريتكا حوي قف مخو شقيي بان سو دينينا اور ريتكا وا مخي قفكو اختي جو شقيي وينن اوغانا وف وقت يو شقي ادو حنك شقينا كاسما كاسما حل ما شقي سي و 10 بي ام 10 بي ام نم حي هيد بانني 10 بي ام وام حي و 1.25 اور ريت كاسا لي ده ساعه على قف قد شقي و حي كدغنتاي 1.25 فالو غرفان يا marka tiba no غرفان ina wayna la socota oo lagu dhuftay 1.25 wa our rate key اوكي او لو سي دفتي ساعده وقف كو شقي قاعده قاعده كو وريرين اوفر تايم كو هتا دد حفسنتي اوردينري اورز ريت كا او اها 13 كا ان سو ساري اوكي او لو دفتي اور ريت كا اور ريت كنا وما هي 1.25 الا وين نغ سو ساري با 1.25 اوكي oo hadana lagu soo dhiibtay number of work of hours worked saacadaha qofku shaqeeyay xagan ka fiirso saacadaha qofkan uu shaqeeyay waa maxay kasma maxay shaqeeyay mise shaqo toban marka toban baan ku dhufanayna oo lagu soo dhiibtay baan leenahay toban intaas marka tiraahdo baa waxa oranaysa okay interval leedahay offers maxay noqotay 162.5 sidaas aad u shaqeynaysa aniga excel baan isticmaalayaa ku wareerin adigu markaad ka shaqeynayso habka aan hadda isku dhuftay habka aan isku dhuftay oo laga reebay equal ta waxaad qoraysaa 13 13 ka wareegnay hour rate ki oo lagu dhuftay hour rate ki hour rate kun wuxuu 10 pm marka 10 pm xal lagu dhufan jiray taa xaggan baad ka eeganaysaa weena xiftida waka 10 pm xal lagu dhufan jiray 1.25 okay maxaad ku sii dhufanaysaa saacadii qofku u shaqeeyay saacadii qofku shaqeeyay xaggan aad ku aragtay waka kasmi maxay shaqeysay 10 saac inta marka isku dhufato maxaa ku soo baxaya 162.5 inta saad qoraneysa over time marka shaqeynaysa hadda intaas marka saa wax shaqeyso waxaan rabnaa sidoo kale inaan saarateeda ka shaqeyno over time ka saara hota aan eegno over time keedu waa imsa waa imsa shaqeysay iga sii xifdi saara waxay shaqeysay 6 saacadood xilliyada shaqeysa waa maxay waa rest day rest day maxaa lagu waxayni waa tan rest day waa inaad xiftida rest day maxuu ahaa tuubaa waa inaad la haysataa 6 saac oo shaqeysay rest day wey rest day right keed waa maxay waa waa tuubi okay en intan marka overtime ka aan ka shaqeynin overtime kan intan ka shaqeynin qof walba every employee waa inaad u soo saartaa you must calculate ordinary hours rate marka ka hesho ordinary hour rate ka ayaad qof walba ka shaqeyn kartaa hour rate kiis ama overtime kiis aad ka shaqeyn kartaa okay qofkan base salary kiis waa maxay ordinary hour rate ka maxaa lagu helaa qaadida mar walba inaan ku noqmo ma ordinary hour rate ka maxaa lagu helaa waa kan ordinary hour rate ku waa la mushaharka qaadato oo loo qaybi 106 waa inta okay gabadhan maxay qaadataa waxay qaadataa 12,000 state boqol wey base salary geed okay xagan iga tir okay xagan iska qor equal waxaan leeyahay 12,000 state boqol oo loo qaybiyay 106 bala soo baxa feeri waxa soo baxay 16 ma kii hore maxaan haysanay 16 hadda buu ka batay sababta mushaar ka badan lacagtan ku dhuftay 12,000 kan ma hadda kan ku dhuftay kan aan ka masaxayda ku wareeray وكاس وستيتنك اوكي محد سمعني سامر حق انتك ايكوال اوفر تايم كقاعدين ستو شهد كحساب الى تاي هذا محد سمعني سامر وحال لي اوفر تايم كقاعدين سو حوي اوردينري اورز ريت كو ستيتنك ان سو صارتي او لو دفتي
awrraydkana waan ku sheego. Saara waxay shaqaysay rest day. Rest day maxaa lagu dhufanayay 2% ya 2 baa lagu dhufanayay aan ku raado 2 ayaa lagu dhufanayay. Maadaama 2 lagu dhufanayay 2 gii baan ku dhufanayna. Kadib waxaan isweydiinaynaa saacaday shaqaysay mise 6 bay ahaayeen. Haddaynan mar walba waxaan ku noqdomaa saacaday shaqaysay maxay ahaayeen 6 waka 6 bay shaqaysay rest day bay ahaayeen oo 2 baa lagu dhufanayay. Statenkana horaad ka soo saaratay oo inaad saa ula socotaa. Okay, statin waa kan oo ordinary hours rateka oo lagu dhuftay. Hour rateku waa imisa? Waa 2 oo lagu dhuftay imisa saacadood bay shaqaysay 6. Maxaa ku subax 900 iyo 6. Maxamedna siduu yahay baad uga shaqayn kartaa, waad garanaysaa. Oo mise maxaad odhanaysaa intaadan ka shaqaynin horta ordinary hours rateka isagana waa inaad soo heshaa. Iga masax 600 iska yeelan waxaan leeyahay. Okay, hadu maxaa si u geynaysaa? Waxaad odhanaysaa base salary-ga oo loo qaybiyey 600 maxaa soo baxay 300 xagganta ordinary ka shaqee. Waxaad leedahay equal ta adi lagama baano kombuyuter maadaama aad isticmaalayn xaggana baad ka bilaabi. Waxaad leedahay ordinary hours rateka 30 ah oo lagu dhuftay. Okay, hour rate kiisa muxuu shaqeeyey? Isaga wuxuu shaqeeyey waa inaan ogaana. Maxamed muxuu shaqeeyey? Public holidays ka maxaa lagu muxuu ahaa ratekeedu 2.5 soma ima u marka. Okay, public holidays xaggan kalena saacadu shaqeeyey waa 10. Public holidays waa 2.5 state. 30 kana horaad ka sii haysatay marka waxaa leedahay 30 lagu dhuftay hour ratekiisa muxuu 2.5 oo lagu sii dhuftay saacadu shaqeeyey mise 10. Saasaad kaga shaqeysay overtimeki, saasaad overtimeki kaga shaqeysay. Gross earning waa muxuu noqonaya? Gross earning waa saddexdan oo laysu geeyey, saddex marka basic salary-ga qaacidadiisa maana sagana kugu celiya. Okay, qaacidadiisa waa ta. Gross earning waa maxay qaacidadiisa? Waa basic salary-ga oo loo geeyey of an overtime earning oo loo geeyey allowance-ga professor Dawakan. Basic salary-ga 2000 oo loo geeyey 2000 statement oo loo geeyey allowance-ga oo kun ah oo loo geeyey overtime-ka oo ah 600.5. intaas marka la rabaa inaad halkaa ku soo ururiso. Aniga computer aan isticmaalaya equal baan qortay. Waxaan leeyahay adud de calculator kaaga isugu gee. Waxaad oranaysaa saddexdan isu soo geeyo baad oranaysaa. Saddexda marka isu soo geeyo file it. Okay, waxaan leeyahay marka this one basic salary-ga oo loo geeyey allowance-ga oo loo geeyey ekologiyana waa inaad calculator ka isticmaalaysa oo loo geeyey overtime-ka isku wada geeyey. Maxaa noqotay 3,243 bay noqotay. Okay, kuwan kalena waa isku geynaysaa maadaama computer isticmaalayn. Hadda kan hadaan isticmaalayo sidan baan odhan lahaa soo jiidinaa offers, laakiin hadaan rabaa inaan ku fahansiiyo ka ku xigaa tagi. Okay, equal ta looma baahno computer aan isticmaalayo. Waxaad leedahay 12,000 iyo 800 oo loo geeyey allowance-ga oo loo geeyey mid walba aad isugu geynaysaa waa intaas. Oka, kan isugu geeyey waxaad leedahay 4,800 oo loo geeyey allowance-ga oo loo geeyey overtime-ka qofkaana sidaasaad kaga shaqaysay. Okay, employee income tax waxaa loo soo gaabiyey. Halkan waa maxay employee income tax? Waa qofka taxiga laga jari lahaa wey. Taxiga aad ka jari lahayd maxaad sameynaysaa? Okay, qofkan waa imisa lacagta gross earning-giisan baa lagu dhufanayaa tax rate-ki? Tax rate-ka markaad u baahan tahay inaad halkan aad u baahan tahay inaad fahanto. Hadda qofkan waa imisa gross earning-giisu? 3,243. Talo 3,243 taxiga imisa loogu dhufanayay table-ka ku laabo? 0 ilaa 600 waa eber 600 iyo hal ilaa 1,600 iyo 50 toban buu ahaa 1,650 iyo 1 ilaa 3,200 waa imisa? Waa 15. Markaa miyuu gaarayaa 15? 3,200 iyo 1,650 inta udhaxaysa labadooda iyo inta udhaxaysa waa imisa? Waa 15. Balaneegna markaa 3,243 weeye, xaggana muxuu ku joogaa? 3,200 15 markaa maaha 3,200 iyo hal ilaa 5,200 iyo 50 waa 20. Marka 20 baa lagu dhufanayaa, waa inaad dusha ka haysaa. Marka 20 markaad ku dhufato maxaad ka jaraysaa? 302.5
of years saddex boqol iyo laba point five ayaad ka jaray marka halay ku dhufanaada. Okay, marka qofkan u horeeya waxaan uga shaqaynaynaa waxaan leenahay equal gross earning-ga oo lagu dhuftay waa taas waa plus oo lagu dhuftay waxaan nidhi labaatan percenti bay noqonaysaa isaga oo laga jaray saddex boqol iyo saddex boqol iyo maxayad waxa laga jaray. Okay, waa saddex boqol iyo laba pointi fifty. Okay, maxay soo baxday saddex kun waa saddex boqol afartan iyo lix wey saddex boqol afartan iyo lix. Okay, ka soco qofkan kale maxaan sameynaynaa isagana waxaan leenahay shan iyo toban kun maadaama ay tahay tableka u fiirso haddii toban kun iyo sagaal boqol ay ka badan tahay soddon iyo shan baa lagu dhufan bal waynaad soo xiftidaa. Okay, hadda waxaan leenahay hadaba qofkan markaan isku geeyay isku dhufanayno taxigii waxaan leenahay gross earning-ga taxiga waxaa lagu helaa gross earning-ga oo lagu dhuftay rate-ka oo laga jaray deduction-ka lahayso oo lagu dhuftay waynaad ila socotaa thirty five percenti oo laga jaray waxa laga jaray maxaa ahaa waxaa laga jaray kun iyo shan boqol oo laga jaray waa deductioniski kun iyo shan boqol. Intaas markaad samayso waxaad leedahay kuwal qofkan waxaa laga jarayaa saddex kun sideed boqol afartan iyo kow qofkan kalena waxaad leedahay gross earning-ga oo lagu dhuftay rateka waa lix waa mise waa lix kun iyo konton lix kun iyo konton xaggay ku hagaagaysaa lix kun iyo konton xaggay ku hagaagaysaa qofkan waa mise waa lix kun iyo konton. Okay, lix kun iyo konton xaggay ku hagaagaysaa lix kun iyo konton waxay gelaysaa halkan waa imisa shan kun laba boqol konton iyo kow ilaa toddoba kun sideed boqol halkaasay ku dhex jirtaa waa labaatan iyo shan shan boqol lixdan iyo shanna waa laga jaraya marka waxaan ugu dhufanaynaa labaatan iyo shan minus shan boqol lixdan iyo shan saas ayay ahayd baan filayaa waxaa laga jarayaa shan boqol lixdan iyo shan waa sax markaa ka jarto interval odhanaysaa isagana waxaa laga qaadayaa sagaal boqol afartan iyo sideed. Sidaas ayaad ku soo saartay wixii la odhanayay taxiga qof walba taxiga laga qaadi lahaa sidaas ayaad ku soo saartay. Patient contribution qaacidiisu maxay ahayd horaad u aragtay waatan waatan patient contribution hadduu uu shaqaale yahay maxaa laga qaadayaaba lagu yihi toddoba toddoba percenti baad ugu dhufanaysaa oo maxay noqon waa basic salary-ga oo lagu dhuftay toddoba percenti halkaa ayag ku fiirso waa basic salary oo lagu dhuftay todoba percenti waa saas. Okay, ana aadna marka base salary-ga waa imisa qofka ugu horeyan ka shaqeynayna waa kasma kasma base salary-geedu waa imisa waxaad leedahay base salary-geedu kasma base salary-geeda oo lagu dhuftay warqadaada iska isticmaal qalinkaa ku qoro oo lagu dhuftay todoba percenti maxaa soo baxay boqol afartan iyo lix waan jiidi karaa laakiin waxaan rabaa adigu inaad mid midaan kaaga shaqeeyo oo aad fahanto kan waa laba iyo toban kun sideed boqol bays salary oo loogu dhuftay waa wada shaqaala waxaan qof oo kuma jiro markaas kuwa loogu dhufanayo koo iyo toban sideed boqol sagaashan iyo lix kanna waxaad leedahay basic salary-giisa oo afar kun sideed boqol oo loogu dhuftay seven percent. Okay, maxaa ku hadhay patient contribution sidaas aad kaga shaqeysay isagana wuxuu uga shaqeysan other deductions kasma other deductions may lahayd hal qof baa other deductions lahaa other deductions qofka lahaa waa maxay waa saara saara waxay lahayd laba boqol ayay lahayd markaa hal baan ka tegay oo idinku qalday maxamed qofka la yidhaahdo maxamed isnan taxable baa lagu yihi maxamed allowansigiisu waa non taxable laakiin hadda taxiga waan ugu dhufanay fiirso maxamed sooceli waa ka maxamed gross earningigiisa maxaa ku jiray maxamed lixda kun iyo kontonka maxaa ku jiray allowansi imisa shan boqola allowansiga shanta boqola markaa waa laga jarayaa hadhow markii taxiga lagu dhufanayo waa laga jarayaa markaa halkaa table baa soo gelaya fiirso halkaa maxaa soo gelaya awansartidiisi sorry aantan agan dul istaago halkan waxaa soo gelaya mid uunan teacherku ku darin oo ah employee
Okay, employee income taxable. Employee income taxable. Employee income taxable kuwa maxay waxaan ku kala ogaanaynaa key gross earning key allowances oo aha taxable ee taxiga laga qaaday iyo kan laga qaaday allowance waa ka qaar ba taxiga laga qaada qaar laga ma qaado hada waxa la inagu yiri aan maxamed kiisu taxi laga ma qaaday maadaama laga qaadaynin hadhow waxa la rabaa in aad ka reebta la rabaa maadaama laga qaadin 500 aad ka reebi taxiga laakiin hadaan ku dhufanay la soo halka maxaan ku dhufanay ee taxiga markaan soo saareynay taxiga waa xagashiiniga xigaayso kan marka maxaad leedahay dhamaantii allowance-igiisu kan waa taxiga waa laga qaadaya marka ee taxi wala allowance-igu hadda uu ku jira kan isoo sidiisa ah baad iska keenaysaa waxaad leedahay 3,243 okay kan kale isaguna sidoo kale lacagta siisa loo soo qaaday 15,260 sababtoo ah allowance-igiisa isaga waa taxable kan laakiin taxable ma qaacidada lagu soo saaray fiiri waxaa tiri equal this one minus 500 oo allowance-igiya waxaa soo baxay xagan ku qoran marka equal gross earning-iga oo lagu dhuftay gross earning-ga 5,500 iyo konton imisee noqonaysa 5,500 iyo konton halkan ay ku dhex jirtaa 25% bay noqonaysaa marka waxaan leenahay 25 baan ku dhufanaynaa okay 25 baan ku dhufanaynaa deductionskeeduna muxuu noqonayaa shan boqol lixdan iyo shan productionskeedu noqonayaa 560 equal waxaa maxaa soo marka 8,825 okay pension contribution isagana waad aragtaa waa basic salary-ga qofka oo lagu dhuftay 7 markaa asagu sidiisii isuga taagnaanaya waa ka base salary-ga oo lagu dhuftay 7% base salary-ga oo lagu dhuftay 7% wakas other deductions wax qof deductions kala lahaa muu jira haa oo yaa iska lahaa waxaa lahayd keliyata saara inta kale waa 0 haye in kan 0 waxaa male the next one wuxuu ahaa saaraan umalaynaya 200c the next one 0 other deductions malayo total deductions kuwa maxay waa saddexdaas oo laysu geeyey saddexda oo laysu soo geeyey baa total deduction ah okay kasmo maxaan isugu geynina saddexda waxaan leenahay total deductions ku waa taxiga plus patient contribution ka plus other deductions ka imisu noqonaya 4,900 iyo kalena waxaad leedahay equal tawad ka tegi aad hadhow waxaad leedahay on taxiga oo loo geeyey patient contribution ka oo loo geeyey other deductions waad ujeeda kan kalena waxaad leedahay taxiga oo loo geeyey patient contribution ka oo loo geeyey other deductions waa 0 dhib ma leh banaanku iska ima okay kun 400 konton state bay noqotay okay net baygi baa ku soo haray net bayga qaacidada lagu helay maxay ahayd oo fiirso total away total contribution la isugu geynay kaaska hadda meesha noo ma jiro net baygu wuxuu ku imanayay marka net baygu wuxuu marka total gross earning oo laga jiray total deductions oo fiirso net baygu waxaad oranaysaa total gross earning gani imisu ahaa bal dib inoo yar celi hadda total gross earning gu soo 3,243 ma ahayn total gross earning gas baa waxaad ka jiraysa minus total deductions oo jeeda si waa 2,700 baa qofkaasi uu la tagaya 0.9 ka ku xiga waxaan leenahay gross earning-giisa oo laga jaray total deductions-ka muxuu noqday 13,323 buu la tegey 12,000 buu alla hayso ka kale waxaad leedahay gross earning-giisa oo laga jaray
total deduction is kisa. Okay. Intaas markaad sidaas u soo saarto kadib waxaad sameynaysaa sanka isaga iyo wixii ku saabsan sanka isaga wixii ku saabsan adiga garanaya taasiyada adiga habkaad uga shaqeyn garan saxiixada iyo qofkii isaga imtixaanka markii aad ku gelisid waxba isaga saas lagu sixirimaayo. Okay, waxaan markaas xigaya journalka habkii aad u diyaarin lahayd maadaama excelkii aad hadda wixii shaqo oo loo baahnaad ku qabatay journal baad sameynaysaa. Waxaa lagu siiyey Washington oo diyaar lagu dhahay kow prepare the payroll register for the month September 2016. Payroll waxaa lagu yihi payroll register diyaari baa lagu yihi payroll registerka xageen ku diyaarinay hadaa haddii aan dib u noqono payroll registerka xageen ku diyaarinay payroll registerka waa kan isaga waan diyaarinay waa kii koowaad isaga saas ayaan ku diyaarinay ilaa netbaygii sidaas ayaan ku diyaarinay ilaa netbaygii sidaas ayaan ku diyaarinay. So marka ta u horeysa waan ka shaqeynay baan odhan karaa maxay nooxiga record the payment of salary waxaad diyaarisaa baa lagu yihi ood journal entry u sameysaa lacagihii salariga ahaa ee la bixiyey September 7-keedii dee salary baa la bixiyey kharashaad oo maaragtay mushaharee la bixiyey marka kuwaasaad u sameynaysa waan arkaynaa sidee loogu sameynayo. Waxaa kaloo oo saddexaadna lagu diray waxaa diyaarisaa baa lagu yihi payroll taxes expenseskii ayaa diyaarinaysaa dadkii shaqaalaha taxigii laga jarayey ayaa diyaarinaysaa iyagana waayo saddexdii shaqaale waa la diyaarinayaa marka. So waxaa xigta number 4 payment of claim of the claim of the credit association marka qofku wuxuu diyaarinayaa credit associationka waxaa haystay hal qof hadda haystay sidaan ogeyn marka hadday badan yihiinna waa la diyaarin hadduu hal qof yahayn halkaa qof ayaa journal entry loo sameynayaa. Ugu dambeyn waxaa la diyaarinayaa waxaa layidhi waxaad kasoo qaadaa lacagihii bayroolka taxiska ayaan haynay ee tusaale ahaan dowladda aan rabnay inaan siino ayaan bixinay oo markaasi la bixiyey maadaama la bixiyey waa taxiska laga jarayay dadka dowladdii baan u haynay withholding baa la yidhaha marka markaan siino iyadana waxaa la sameynayaa waa la diiwaangelinayaa. So tano horeysa iyada waan ka hadalay tano horeysa oo ah bayroll registerka in la diyaariyo iyada waan diyaarinay. Waxaan marka rabnaa inaan marka diyaarino waxa la yidhaahdo record the payment of salary the payment of salary see loo diyaariya. Okay, 2 waa kama kuusoo qabtay the payment of salary see u diyaarinaysaa waxaad u diyaarsanaysaa markaa afar shay baa lagu diyaarinayaa meeshan waa inaad u fiirsataa afarta shay ee la diyaarinayo marka lagu leeyahy journal baa la diyaarinaya waa debit iyo credit debit iyo credit marka debit iyo credit lagu leeyahay waa left side iyo waxay yidhaahdaan credit side labadaa qaybood weeye marka wax kale maaha dr ayaa mid loo soo gaabiyaa dr marka dr bay usoo gaabsadaan dr marka loo soo gaabiyo sidoo kale ta kalena waxaa loo soo gaabiyaa cr ayaa iyadana loo soo gaabiyaa labadoodaba marka sidaas ayaa loo xaynayaa dr-tu marka waa t accountdii mid waxay gelaysaa qeybta d-da oo xaggan ah ta kalena c-da ayay gelaysaa marka waa kan horey ugu soo maray accountiga cashiraantiisii hore ayaan kusoo qaadanay oo kan isaga hadda waqti in la geliyo uma baahno almuhim hadduu xataa kugu adkaaday qalaylka ku qabo intaad ka fahmayso kadibna isku day inaad sidaasi uga shaqeyso. So marka waxaa la diyaarinayaa marka payment of salary-ga la diyaarinayo oo journal entry loo sameynayo afartan baad diyaarinaysaa way kala dambeeyaan salary expense isaga kaas weli waad u keenaysaa waa qeybta debitka ku jira waa fiirso muxuu ku jiraa debitka ayuu ku jiraa xaggana waa maxay hadda waa debit ila soco xaggana waa maxay waa dr wey dr waa debit xaggana waa maxay waa cr waxaa lagu sheegaya waa intaa wey cr iyo dr haddaad maqasho waa intaa wey
اوكي كان مركز ديبيت بوكو جرا اسا وانا سو نكونينا لكن هورتا وا ان افرتن افرتن وا ان دياري سامر كو امبلوي انكم تاكسي بوي دكي شقالها اها لعقتي عشور تايده لغا جري او ليس سوقي اوكي حقين كي الكريا هاي كي الكريا بلا ده اكسل كالي امبلوي انكم تاكسي بوي ميا سو دويه هاده حنفله يا نظرتان أو تتك شغالها تاكسي لغا جار واكن employee income taxable سو مالك حقنا محل وراي إلى فيرسو employee income taxable taxi payable والعكتي تتك شغالها أها تاكسي لغا إلا لغا جار أيا لغوري أو ليسو سودكي صدح دوضب هذا يقال كان يسوكين هاني أكسل ما استعمال أي هذا لكن ليسو سوكي سال ربا هبل أو كسما دي وريسي انتاس إيه تنين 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 كوينات سيداس لاي ستا وكم وي امبلوي كم تاكسي كم وي مركز صدح ضادي بوكوا مركز واتس كوكيني سا سوري واتس كوكيني سا اداني واتس كوكيني يا فيري ام سوكا دي شانكون اي سغال بوينت فايف سوما هاي حاجة الامو مركز صدح ضادي مركز اللي سوكي محي نقطي شانكون اي سغال بوينت فايف حنفلا يا حاجة نيني بوينت فايف هايد وكاس وبوينت فايف فيفتي فايف مركزي وايسكو ميد اون سو محا كلا ولا ديارنيا كاس وادا ركتي كو وحالا ديارنيا امبلوي انكم تاكسيبل تاكسي بيبل دات كي شغالها لعاكتي لغا جاري إلا إن نقولو حا لعاكت هاس بالي دوان كاني والدولي دي آنو هيني لك دولي دي آنو هيني ولي مينا بحني إريغان بيبل كمرك الله استعمال ايو وحيكا ديغان تاي لعاكت ها ولي لما بحني وحانو هينا دولتي ايانو هينا ama waa cidii canshuurta ka qaadaysay baan hayna okay maxay ku jirtaa marka way noo badatay waa deyn way noogu badatay xagee ku jirtaa waxay ku jirtaa credit bay ku jirtaa deynta credit bay u badataa okay sidoo kale pension contribution payable pension contribution payable pension contribution payable dadkii shaqaalaha ahaa saddexda ayan soo maray pension contribution koodi la isu geeyay waa intaas wax kale ma aha okay excel kaynagi adigu warqadaada aad ka fiirsanaysa pension contribution ga waa ka pension contribution saddexdan aad isu geynaya marka okay xaggana dhiman ani si fudud baan isu geynaya okay baan leeyahay maxay noqotay kun saddex boqol toddobaatan iyo toddoba point six okay xaggan kale maxay noqotay kun saddex boqol toddobaatan iyo toddoba point six halka u fiirso pension contribution payable way waa la inagu leeyahay payable way ama ahaan oo kale xagee ku jirtaa creditkii ku jirtaa waana allah haysataa oo waxa nagud hadhow baa la yarayn doonaa okay ka ku sii xiga waa maxay waa payable to credit association yaa credit association yaa bixiye marka hal qof oo ahaa ila soco excelkay nagee credit association waa kan other deductions ka wey kan waa zero kan waa zero kan waa laba boqol markaas ayaa journal entry ayaa loo sameynayaa labada boqol bis ah kadib waa labadii boqol baa soo baxay waa payable iyadu okay kadib waxa diiwaan gelinaysa waa qaybta saddexaad waa kaashka kaashku waa maxay waa lacagta net payga ah ee dadka shaqaalaha ay qaateen baa iyadana la diiwaan gelinayaa oo waxaa lagu diiwaan gelinayaa credit baa la keenaya credit maxaa loo keenayaa tani waa maxay waa decrease oo fiirso maxay noqonaysaa decrease way oo hoos bay u dhacaysaa waa decrease way kuwan iyagu ma aha decrease kani decrease maaha waa amaaha oo kale waa amaaha oo kale lacag deyn ahaan oo kale kuwan iyagu dhanka increase bay u noqonayaan kan laakiin waa decrease okay cash waxaguu decrease karooga cr cr buu ku jiraa waana allah haysata waayo lacagtan way baxday dadkii shaqaalaha ahaa baan siinay maadaama haye waa lacagtii ay qaateen markii laga jaray wixii deductions ahaa oo saddexdaa markii laga jaray wixii soo haray waa net pay soo may waa net pay marka sidaas dadka lagu siiyay okay en aan ku tuso marka halkay ka imanayso net pay waxa uu ka imanaya ee kale net pay aan ku tuso xaq uu ka imanayo net pay waxa weeye inta hadda lagu sheegay waa saddexdan oo la isku geeyay lacagta net pay ee la tageen intii saafiga uu ahayd oo la isku geeyay ba waxaa lagu diiwaangelinayaa halkana lagu diiwaangelinayaa oo credit ahaan ayaa la geynayaa fiirso
aan ku tuso xaqiiqo ka timid halkan baan imanayaanu adoo aday isugu geynay saddexdaas aad gacantaada isugu geynaysa ama calculatorka saasaan isugu soo geliyay maxaa isoo baxay halkan aan yar kala durkiyo maxaa soo baxay 17,965 waa net paygay okay 17,965.4 waad ujeedaa bay ila tahay haddaba maxaad samaynaysaa marka aan kuwan iska yar masaxo okay maxaad samaynaysaa marka waxaad samaynaysaa qaybtan hadda aan hadda ka hadlayay waa credit waa xaqiiq ku jiraan credit kaa debitkii xaquuqa imanaya marka hadda halkaa maxaa ku qoran waa 245 245 ma 40 oo laysku geeyey 40 oo laysku geeyey waad ujeedaa 40 oo laysku geeyey maxay noqonayaan tanay noqonayaan marka waa qaybta debitka ah waa expenseskii baa inagu batay waayo intan ba weli maynaan bixin waa laynagu leeyahay marka kani wuu batay expensesku wuu batay bay ka dhigantahay so imisay noqonaysaa marka marka intan aan isku geyno dhammaantood waxay noqonaysaa 24,552.5 so maxaa khaldan waxaa xaggay wax ka khaldan yahay hay kana dhammaystiray 24,552 okay mooskaaga yara dhaqdhaqaaqaya 52 baa ka maqnaydba 0.5 ama 50 waa intaas 24,552.50 waa intaas intan xagee ka timid marka intana laysu geeyey la soco intana laysu geeyey haddii aad taa ku wareereyso haddaad taa ku wareereyso waxaan ku samayn karayaa look ii fiirso oo fiirso okay kibde eg halkan maxaan ku qoraa 24,500.50 waa kaas waxba ku wareerin intaas unbay ahayd waxaan ku tusayay intaas unbay ahayd okay waad ila socotaa waa kaas waa intanoo laysku geeyey stepka labaad markaad journalka diyaarinayso su-aasha lagu weydiiyo ee journalka ah ee payment of salary-ga stepkiisa koowaad waa ka kii koowaad ee lagu weydiiyey waxay ahayd waxaad kasoo shaqaysaa baa lagu yihi register waxaad diyaarisaa payroll registerkii diyaari waa warqadii kaa horaan ka diyaarinay haddana kan hadda diyaarina waa kaas wey lasoco imisa waxaa lagu diyaariyaa 4 shay baa lagu diyaariyaa baan ku waa inaad ila socotaa 4 baa lagu diyaariyaa employee income tax payable pension contribution payable payable to credit association iyo cash sidoo kale waxaa lagu diyaariyay salary expenses by debit kala sin marka afartani waxay gelayaan waxa la yiraahdo credit sidoo kale salary expenses kuna waa 40 oo laysu geeyey balansigooda ayaa xagga la geynaya intaasina isla fahmay baan umaleyn maxaa xiga marka su-aasha xigta umaan fiirinayna su-aasha xigta waxay leedahay waatan calaam su-aasha aan siiyey su-aashan maxay leedahay waxaad diyaarisaa payroll taxes expense okay waan ka soconayna waa kaas 3 waxayna tahay payroll tax expense qaacidee leedahay qaacideedeedu waxaa weeye basic salary of all permanent employees dadka shaqaalaha ee permanentiga ah kuwa kale maaha permanentiga dadka ah ee shaqaalaha dhammaantood baa waxaad ku dhufanaysaa basic salary-gooda waxaa lagu dhufanaya waxaas waa times way oo lagu dhuftay 12% baa loogu dhufanaya okay hal baan kugu baraarujin kanaad hadda ujeedo waa kaas wey pension contribution-ka isaga 7 baa loogu dhuftay oo waa 3 iyo 7 lagu dhuftay wixii kasoo baxay oo laysu geeyey bay ahayd hadda laakiin waxaa lagu dhufanayaa 3 iyo 10 waa inaad saas ila socotaa okay waa kan fiiri halkan maxaa ku qoran basic salary qofkii ugu horreeyo kaas maaha tii ku xigtay oo saaraa maxamed 4,800 basic salary-goodaas oo laysu soo wada geeyey baa waxaa lagu dhufanayaa
كوبيتون كويتون مكان كرو فن محاسو عليه مع محا بالانس يقول نقوله لبكون هالبقول لحدني أفر بوينت ايت ما يلا سرعة انت هس مركا كوسو بحلو محاد سمعين اسا سيداد ديار نسا مركا وحالو بي دي فلوين جورنال انتري اس ماد اس of September صدام كيدي لابد يكون لحيتوان كي وحالة سمعين ايا جورنال انتري انسو سعودا انو لعكتا هرون استعمالين موجود بيشين كونتريبيوشن اكسبنسي اكسبنسي بعد كده جيسا وينو باتي موجود وكاس وعلى باتن يكون لحب وحنا كوا الله بكون على بقول لحدني أفر بوينت إيت سيدوك الحقنا إن وحنا كاي اللي بي حقنا وحد سمعنا إسا واتركنا إسا إن تين دي بات سمعنا إسا يك حقنا مارتا سمارت وأنا أفر لين ما لا حاس الكمبيوتر ممكن استعمال إسا أفر سبيس كون لفتوضو ودركتا يغ لفتوضو والاميد أو يغ لفتوضو كون يغ لفتوضو والاميد أو فيرسو كوانا يغلف طول والا ميد سبيس كيك هل كان سيلي ريغا لأيغي هل كان مارتا وينه هل كان وينه نلسن نينا ده هل كان كبلو دو ما نقونا يسوا كريدت كومي تشري كدغان تاي والا بو صد انتو دو وير ديبت وين نقونا يمر وينه اللاي ما ودح حيا كو لابو صد افر افر تال لاي نو كالي وينه ساو ودح حيا وحقا كده وينه يتشرين حقا وينه دو كليسا هذا كان كودان كده في افر لاين باو دحي محان سين او بحي بيلشين كونتربيشن بيبر واي وا اما هويك حتى كريديت كان حقو كجرا كان ديبيت كو كجرا الى صح حقو كجرا ديبيت كو كجرا ديبيت و دي ار تي وي ديبيت بو كجرا كان حقو كجرا كريديت اي كجرا كريديت اوكي كان سمركا سيداس ايا اسغنا لو ديارينايا ستيب كا افراد محو اني ويدي بيمنتي اوف ذا كلايم association credit association gile simi ayu kule ye balkasna isagan credit association wad karanaysa hal qof waa ka dar mu adarkta so hal qof ma kedi ba journal lo sameynaya marka kedi aya journal lo sameynaya okay in hurri record the payment of claim of credit association okay so so wad jeeda maxad wan gelinaysa marka payable to credit association balina firsada credit association kiya taba hala yiri wa laba boqol xagee la gali debit aya la gali markay hor xagu ku jiray aad ugu fiirso inaad fahanta loo baahan yahay meesha saa wax loo kala jarayo credit wa kan payable to credit markay hor amaah la inagu lahayn aan bixinay bayd laakiin hadda waan bixinay maadaama uu bixinay waa la soo qaadaya كدب حقي لك هنا يا دي بيتش بو إمانيا ود كريس كروبيا وعم بحنا بيا كده جنتا بيمنت بلا رجع إلى يا جدا رجع مقولة بيمنت بيمنت معناه له وبحن وحبال بحيوي رجع إلى فيرس بيمنت وحكي كده جنتا كريد مركها هرب بيمنت معاي مركها هرب وبيبل ولا نقوله يا أما أهان وكل أيلا نقوله يا وانا نقول بدنا حقو كجري credit ayu ku jiray laakiin at this time wuxuu ku jiraa debit bi ku jiraa amaad ma debit kay u badata may decrease bay noqota saasi darteed waxaan leenahay way decrease karowday hadda maxay noqotay decrease ayay noqotay way inadi la socota so haga kale maxaa diwaan gelinaya marka maxay inaga baxay baa la isweydiinayaa ilaa hadii amaad yaraatay waxay inaga baxay waa maxay waa cash كاش مركا محو نقنية لابا بقل حقو كجرة كريدت اي كجرة كاش حقو يرادة كريدت بو يرادة كان مركا سي حقو كجرة ديبيت بو كجرة او ديكريس اي او نقضي اساقنا ديبيت بو كجرة او ديكريس بو نقضي اوكي اي وحا اي نوع هاري استيب كشاناد اي اي نوع هاري وا استيب كي ودن بي استيب كشاناد وحالي ولي اللعقيه تاكسيس كا اهاي اللي هادا فيري هادا محان كشاقين بالي لفيري ده اوكي وحاتي لفيرسا لحقاهم صدح ذو ضنبا وحي كجرين صدح ذو ضنبا وحي عاين دك انكريس بي عاين او تاكسي جي مولي مينا بحنو هالكاسان كو ارورني سيدو كالبيشن كونتربيشن كالكاسان كو ارورني ان اسوشيشن كالكاسان كو ارورني هذا كريدت اسوشيشن كي ايان سوق قادمي كتب استاقيبان
لحقتي بان بحني انت ويلي فانتان مال ما دام والله حقتي بحني ويراني سا دنك كلنا اما هذين ويراتي لين ولا لو دي بقول وان بحني سيدو كلي كاش لحق ما دام بحني لحقتي اني ويراني سا لبدود ومركا كان ديكريس بو نقدي كان ديكريس بو هل شيء هو مركا امبلوي انكم تاكسي باي بولكو ولي ما ينان لحقتي بحني markii hore waan ururnay waa kaayna ugu batay halka yeel waxa la rabaa credit intii laga qaado sidii kan debit loo geeyay in isagana debit la geeyo sidoo kale pension contribution in la qaado oo isagana la geeyo xagee isagana la geeyo debit isagana la geeyo waa kan ayagu la geeyay waa step ka u dambeeyay wey in waxa marka ku tusaya oo u baahan in aad aad ogaato ndnti waa kan waa step ku dhimi then the payment is recorded as the following waan iska soo koobay and out-ka wixii ku qoraa laakiin maxaa la sameynayaa waxaa la wuli in employee income tax-gii laga ururiyay taxi payable-kii aan ururinay ee kan ahaa waa kan aan ururinay iyo sidoo kale pension contribution-kan urursanaa ee increase-ka inagu ahaayeen halkaa ku ururinay ee deyn ahaan la inoogu lahaa baan rabnaa labadoodaba inaan debit keenno haddaan debit keenno waxay ka dhigan tahay lacag baa baxday cash baa markaa meesha imanaya waa inaad la haysataa okay ila soo marka maxaa diiwaan gelinaysaa employee income taxi payable xagee la geeyaad maadi la socotaa xagee la geeyay debitka la geeyay markii hore waxa ugu jiray creditka ugu jiray hadda laakiin waxa ugu jira debitka waxa ugu jira DR DR ayuu ku jiraa okay pension contribution isaguna waxa ugu jira hadda isaguna DR ku jira hal arrin baa u baahan inaad fahanto pension contribution markii hore imsoo ahaa imsoo markii hore waa kan wuxuu ahaa 1377.6 buu ahaa waa imaxay isbedelay hadda waa imsa 1542.4 maxaguu wax ka yimiday hal shay la fahmo waxaa la isu geeyay pension contribution gas pension contribution ka 7 ka lagu dhuftay iyo waxaa la isu geeyay pension contribution kan lagu dhuftay 12 ka soo kana ma jeed 12 markii lagu dhuftay base salary go dhamaantood maxaa soo baxay 2064.8 soo ma labadaas la isku geeynaa aan ku tuso in yar aan qalinka ku mariyo waa kan xagee la isu geeynaa kan iyo waxaa la isku geeynaa ma aragtaa ka kaas la qaadaya okay ke lo geeynaa wakas kaas lo geeynaa labadooda markii la isku geeyo baa waxaa soo baxaya labada pension contribution markii la isku geeyo maxaa soo baxaya 3,504.4 haye cash ku xaguu ka imanay cash kiba decrease oo waxaan bixinay taxes ki aan markii hore ururnay ee debit ku jiray xagan credit ku jiray debit keen sidoo kale pension contribution ki labadooduba ku jiray ee credit ka baan qaadno debit bank ina waan yareen taas macnaheedu waxa ka dhigantay cash bay naga baxay cash ku markii naga baxana muxuu noqonaya 5,095 waxaad geysaa 3,504.4 markii la isweeyay waxay noqon state kun 500.9 sidaas ayaa su'aalihii oo dhan kaga shaqeysay aad baad u mahadsantihiin thank you so much waxaan malaynayaa in aad ka faa'iideen ayaan filayaa inaad ka faa'iideen ayaan filayaa dhammaantiin muuqaalka haddii aad daawataan waxaan in aad iyo aad u filayaa in imtixaanka laga shaqeyn doono muuqaalkana in like-ta hal la saaro si dad badan u gaadho amaba ardayda galaaska dhigata noqoto ama dad kale wax noqdaan in aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum